episode waa warka subaxnimada aan sidii midiga fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sharar kanbeelka furada oo warkii ugu dambeeyay waa subaxnimada jumcaha qodob xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog Fahad Yaasin oo la wareegay awoodda filaa Soomaaliya iyo talada dalka isla markaana ilma adeeradiisa xilal aad u sareysa ku tixay hase ahaatee wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxay awoodda uu adeegsanayo Fahad Yaasin Fahad Yaasin oo magacaabay Cabdinuur Maxamed ku xigeenka agaasimaha madaxtooyada filaa Soomaaliya waxaa xalay loo magacaabay agaasimaha ku xigeenka filaa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed oo ilma adeer la ah Fahad Yaasin Haaji Daahir Fahad Yaasin ayaa shalay mar kale u magacaabay agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdirasaaq Caato oo horey loogu eryay xafiiskaasi maadaama dambiyo badan uu galay Fahad Yaasin ayaa bishii Luulyo u magacaabay walaashiisa la dhalatay maareeya ku-xigeenka hay-adda batroolka isagoo saddex maalin ka horna u magacaabay guddoomiyaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa Maxamed Cabdiraxiim Ibraahim oo ah wiil ay ilmo adeer yihiin Fahad Yaasin madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda maqaarsaar iska taagan filaa Soomaaliya wuxuuna Fahad Yaasin fariimo u dirayaa maamul goboleedyada dalka gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland isagoona isku muujinayo in uu yahay shaqsiga ay ka go'an tahay talada dalka Farmaajo oo lahaa amarka in shaqada laga ceyriyo Cabdirasaaq Caato ayaa waxa habeen hore ama shalayba dib u soo celiyo Fahad Yaasin isla markaasina adeegsaday awooddiisa kuna soo fadhiisiyey xafiiskii ra'iisul wasaaraha oo marka hore ka ceyriyey madaxweyne Farmaajo isla caata ayaan ku jirnaahay Cabdirasaaq Caato oo dib loogu soo celiyey xilka laga qaaday Cabdirasaaq Xuseen Aadan Caato ayaa mar kale loo magacaabay xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka kadib warqad ka soo baxday xafiiska kusimaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Qadar sihayaa ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale xilkii ka qaaday xogayihii hore Cabdiraxmaan Sheikh Mucaawiye oo xilkaasi hayay in ka yar 4 ciisho kadib markii la ceyriyey Cabdirasaaq Caato oo haddana markii labaad loo soo magacaabay xilkani Caato oo muddo 7 ah ka yar hayay xilkaasi ayaa sababta markii hore looga qaaday waxa ay ahayd xadgudub lagula kacay Yaxye Cali Hareeri oo ka mid ah raggii sida aadka ah ugu dhawaa ra'iisul wasaarihii hore xilka laga eryay mudane Xasan Cali Khayre tan iyo markii waxaa jahwareer xoogan ka taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo isbeddel degdeg ahi uu ku yimid markii la riday Khayre waxaana isla habeenkii kusima loo soo magacaabay Mahdi Guuleed Qadar oo xilkii ka qaaday Axmed Nuur Maxamed Cabdi oo ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaare Khayre sidoo kale waxaa shaqada ka tagay inta badan raggii aadka ugu dhawaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo uu ka mid ahaa Cali Nuur Salaad si kastaba ha ahaatee lama oga sababta rasmiga ah ee hadda keentay in xafiiska ra'iisul wasaaraha loogu celiyo Cabdirasaaq Caato balse sida ay horey u baahisay warbaahinta Caato wax shaqo ah kuma lahayn amarka ahaa in baabuurta aan xabadda karin dib loogu soo celiyo isla markaasina uu bixiyey siixayaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Guuleed Qadar si kastaba ha ahaatee madaxweyne Farmaajo taladiisa iyo Fahad Yaasin gabi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa isku dhex yaacday isla markaasina qalqal amni iyo qalqal siyaasadeed gabi ahaanba dalka waa uu xad dhaafay dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in loo gurmado shacabka reer Suudaan golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in gurmad degdeg ah lala gaaro dowladda iyo shacabka Suudaan oo wajahaya fatahaadihii ugu badnaa abid ee dalkaasi soo mara muddo ka badan 100 sano waxaan u tacsiyeynayaa waddanka aan walaalahanahay ee Suudaan oo aan leenahay Soomaaliya waa ay idin garab taagan tahay waxaana ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in si gurmad degdeg ah la siiyo walaalaheena Suudaan oo naga garab istaagay xilligii aan u baahnaynay ayuu yiri siyaasiyaha wasiirka dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamud shirka golaha oo guddoomiye ka ahaa ra'iisul wasaaraha kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale lagu go'aamiyay in muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan Soomaaliya laga dhaafo qarashaadka deganaanshaha iyo ganaaxyo haddii ay jiraan Suudaan oo ka mid ah dalalka sida weyn u garab istaagay Soomaaliya waxaa ku nool in ka badan 7,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo isugu jira arday iyo qoysas kale halkaasi degan. xog xasaasiya madaafiic caawa lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya ee qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ama xaafadaha ku hareereysan madaxtooyada filaa Soomaaliya ayaa la sheegaya in hoobiyaal madaafiic ay halkaasi ku soo hoobteen
si kastaba ha ahaatee weerarkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya madaafiic lagu garaacay xaafada ka mid ah ee madaxtooyada filla soomaaliya. Waxaa caawa qaybo ka mid ah magaalada muqdisho laga maqlayay jugta madaafiic lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir, waxa ayna madaafiicdani cabsi badan ku abuureen dadka shacabka ahi. Madaafiicdan oo lagu garaacay xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in qaarkood ay ku dhaceen degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka banaadir. Weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay madaafiicdani. Dhawaaqooda caawa laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada muqdisho, waxaana madaafiicda kadib howlgallo roonda ahi bilaabay ciidamada booliiska soomaaliya. Weerarkani madaafiicda loo adeegsaday ayaa kusoo aadaya xilli maanta xarunta madaxtooyada soomaaliya shir ku yeesheen madaxweynaha soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, islamarkaasina halkaasi kuwada sugan. Si kastaba ha ahaatee, amniga magaalada muqdisho ayaa faraha kasii baxay. Shalay ayay ahayd markii qarax xooggan lagu dhuftay kontaroolka ugu horeeya ee madaxtooyada laga ilaaliyo. Shalay qarax ayaa lagu weeraray barta laga ilaaliyo madaxtooyada uu ku jiro madaxweyne Farmaajo, caawana meelo ku hareereysan isla madaxtooyada ayaa madaafiic lagu garaacay, waxaana kuwada sugan madaxda maamul goboleeda dalka oo idil. Amni waxba kama gelin miyaa dowladda federaalka Soomaaliya ama filla Soomaaliya? Waata lagu mashquulsan yahay doorashada keliya, yaa ka mas-uulahay shacabka ammaan darada ay hareereysay ee ku nool magaalada Muqdisho? Si kastaba ha ahaatee, madaxda filla Soomaaliya ayaa waxaa isku mashquuliyeen keliya doorashooyinka, amnigiina faraha ayuu ka baxay. Taasi macnaheeda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed wixii dhimanaya iyo wixii baaba'aya wax nooga shaqaahi ma jirto. Dhinaca kale, warar hordhacahi oo ka soo baxaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dhawaaqa hoobiyaal laga maqlayay magaalada Muqdisho. Kadib markii dhawaaqyo hoobiyaal ahi laga maqlayay Muqdisho ayaa arrintaasi waxaa ka hadashay dowladda Soomaaliya war hordhacahi soo saartay. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in caawa wixii Muqdisho ka dhacay ay ahaayeen qaraxyo dheemish ahi oo amniga magaalada lagu qalqalgelinayay sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale lagu sheegay wararka dowladda in uusan jirin khasaare ka dhashay halkaasi. Caawa abaara 82 ayay argagixisadu sameeyeen arbushaad iyagoo baaruud dheemish ahi oo ay bacyo ku soo qarayeen dhigay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaas oo lahaa dhawaaqa qarax laakiin aan geysanin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ahi, ayaa la yidhi. Xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho waa mid degan iyadoo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay wadaan baaritaano dheeraad ahay. Si kastaba ha ahaatee, dad goobjoogyaal ahi ayaa sheegay in tiro madaafiic ah ay halkaasi kusoo dhaceen. Sidoo kale, warbaahinta ama baraha bulshada ayaa lagu arkayay sawirro muujinaya jiingado iyo guryo iyo dhul oo ku dhacay, islamarkaasina sawirro burbursan lasoo bandhigay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasii jeesatay amniga magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, golaha wasiirada oo meel mariyay hindise sharciyeed muhiim ahi, golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen, waxa ay ku meel mariyeen hindise sharciyeedka dhismaha hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, hindisa sharciyeedka dhismaha hay'adda dhiirigelinta maalgashiga iyo siyaasadda isbeddelka cimilada. Shirka golaha ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka, axdiga jaamacadda carabta ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga, iyo heshiiska iska ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortagga la baxsiga canshuuraha saaran dakhliga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Kulanka uu guddoominayay sii hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qatar ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixinta amniga iyo xaaladda waxbarashada ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada ee ku meelgaarka ahi ayaa waxa ay dardargelinayaan sharciyo muhiima, islamarkaasina ay ansixinayaan ka hor inta aanan la magacaabin wasiirro cusub.